xisbiga mucaafidka ee kulmiya ayaa degmada axmeddegax ee magaalada hargeysa ka furtay xafiisyo cusub. Munaasabaddan ballaadhan ee lagu daafuriyay xafiisadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga kulmiya iyo sidoo kale dadweynaha degmada axmeddegax oo soo dhaweeyey xafiisyadan cusub, islamarkaasina muujiyey taageerada ay la garab taagan yihiin murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiya muuse biixi cabdi. waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. oo xisbiga kulmiya oo aad iyo aad u qiimo badan, waxaan idin leeyahay xasuuqa intii dad isku garba ah oo isku garaba oo markii horena xisbiga kulmiya doortay oo aad iyo aad u fadal lacad baa joogay, kuwiiba maantana aqalkan furtay. waxaan idigu soo dhowaynayaa inaad sidaad awalba ahaan jirteen ee aad maxaday aad xisbiga kulmiya ugu halgami jirteen inaad maantana ugu halgantaan. magaalada inoo xigtaa ayaynu dooranaynaa mujaahidku ay ku suntantay meesha ay raacdo wuu soo baxaa. ma beentayba axmed daga halkay raacdo way soo baxdaa. xisbiga kulmiye in aanu ahayn nin baranayo, nin maalilaah laga iibinayo ma aha, waa nin laga iibiyo hore ADB baa laga iibiyey. iminkana boqolkiiba boqol waa kulmiye, soosaa ma aha axmed daga waa kulmiye. jawiga wanaagsan ee roobaad iyo xaafadda suuqa Injii, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalayaal hablaha qiimaha badan leh xisbiga kulmiye ee iyagu isu xilqaamay furitaanka xafiiskan. aad bayn ugu mahad celinaynaa waa hablihii xisbiga kulmiye xisbiyada kala dheeraa suuqa Injii. walaalayaal, waqtigu bilaabmay, waanu garanaynaa in maanta taaganahay waa goobihii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraay codadka ugu badan uu ka helay. maantana walaalayaal, waynu ognoo dhismahan waxaa hirgelisay xukuumadda xisbiga kulmiye ayuu hana qaaday suuqa Injii, laakiin si habacsanaanta ka muuqata mujaahidkii halkaa ka sii qaadi lahaa lahaaaysaynaa mujaahid muuse biixi cabdi haddii la yidhaahdo allaha inagu guuleeyo halkan. waxaynu rajaynaynaa codkii aynu hore uga helay iyo mid ka badan baynaynu ka helay insha allah haddii la yidhaahdo dadweynahan deegaankan suuqa Injii ama dhallinyarada degmada axmed dhagax codka ugu badan waa codku kaga xisaabtamaya xisbiga kulmiye. insha allahu tacaala walaalay uu guulaysan doonaa haddii la haan. halkan uga hambalyeynayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha soo qabanqaabiya xafladda qiimaha iyo qaayaha leh. xaafadda axmed dhagax weligeedba kulmiye ahayd, kulmiyaa lagu yaqaanay. marka insha allah waxaanu filaynaa maantana waa mujaahid ka tirsan xaafadda axmed dhagax gobolka Hawd ayuu muuse biixi ka tirsan yahay. marka maadaama uu gobolka Hawd muuse biixi ka tirsan yahay, ka dagaalami jiray dadkii balligubadla joogay ahaa muuse biixi iyo laysuma sheegayo iyo axmed dhagax. aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. maxamed cali bakari, bulsha TV.